maraayihii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu toogasho uu ku dilay xaaskiisii. Waxaana warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Cabdicaziis Xasan Macalim. Waa ka xunnahay, laakiin Ilaahay xaggiis wax ku yimida waaye. Marka waxaan samaynaynaa janaasadeedii aan joognaa, qabri yari kheyr Allah ka siiyo, ummaddana sabar Allah siiyo. Intay dhashay, intay la dhalatay, intay ka dhalatay aan u taxsiyaynaa anigoo ah gabarta. Waxaa saacado ka hor deegaanka Congo oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa lagu aasay marxuumad Jamiilo Xasan Sheikh Cali oo xalay seegeeda ku toogtay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Ehlada marxuumadda oo ku sugnaa qabriga lagu aasay marxuumad Jamiilo ayaa qaarkood saxaafadda la hadlay. Waxa waaye amar Ilaahay wax ku dhaceen. Waxaan leenahay inta qaraabada, inta qabiila, inta dalka joogta, inta dibadda ku jirta oo maaragta ahalka Ilaahay maaragta sabar iyo iimaan saadaqa ha siiyo. Waxa waaye qofku marka Ilaahay uu abuurayo ayaa maaragta jaladiisuna meesha ay ku egtahay ay qoranta leedahay sida culimmadu noo sheegtay. Marka sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan saadaqa ahaan leenahay. iyadana ilaahay jinaa geeyo alkeerina sabar iyo iimaan walillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiyaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday gabadhaayi jannatu firdaws Allah ka waraabiyo gacanta dishay waa mid Allah ku sababay raallina kama ahayn. Waxaan u taxsiyaynaa ahladii ay ka baxday iyo intaanyo islaamaba sabar Allah naga siiyo gabartaanyi Jamiilo Sheekh maxay Jamiilo ahee Jamiilo Sheekh Cali Muqtaar Cumar sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa ka taxsiyaynaa, waa ka xunnahay, laakiin Ilaahay xaggiis wax ku yimida waaye. Marka waxaan samaynaynaa janaasadeedii aan joognaa, qabri yari kheyr Allah ka siiyo, ummaddana sabar Allah siiyo. Intay dhashay, intay la dhalatay, intay ka dhalatay aan u taxsiyaynaa anigoo ah gabarta wiilka gacantiisa ay ku sababaysatay ninkii nabadoonkiisii ah Xasan Cali Cariif la yiraahdo. Taxsiyadaas waxaan gaarsiinayaa ahaladii iyo intii maaragtay aan ka qaraabanahay oo naxaysay. Mashaqadan ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa ka dambeysay kadib markii murun soo kala dhexgalay maareeyihii garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar Ibraahim Maxamed Cali oo ku magac dheer Cali Dheere iyo xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Jamiilo Xasan Sheikh Cali, taas oo salka ku haysay xaas labaad oo guursaday Ibraahim Maxamed Cali maareeyihii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Dhuxul Cali Jeele oo ka mid ah ciidamada nabad sugidda gobolkani Shabeelaha Dhexe ayaa ka hadlaya sida ay wax u dhaceen. Gabadhii la soo aasaa wiil kale waa xiranya anaga soo qabanay anaga ciidamada amniga ka mid ah. Salim Juhur ku xiranya murun dheer kadibna waxaa dhacday in gabadhii ay wiilkii wax ku dhifato. Markay ku dhifatayna wiilkii waxaa Alla qadiray inuu waxbad ku dhifto. Wuxuu ahaa maareeyihii eraboorka Jowhar. Marka arrintu sidaas ay u dhacday. Intaasi kadib waxaa la sheegay murunkooda oo muddo socday in ay gaartay meel sare, taas oo sababtay ugu dambeyn inay keento in Ibraahim Maxamed Cali uu xaaskiisa Jamiilo qaybta sare ee jirkeeda kaga dhufto dhowr xabadood oo bistoola ah, taas oo keentay ugu dambeyn in Jamiilo ay u geeriyooto. Marxuumadda geeriyootay Jamiilo ayaa la sheegay inay xaamilo ahayd oo ay uurka ku siday cunugii koowaad oo ay isaga u qaaday. Dhacdadan ayaana noqonaya midka labaad ee Jowhar ka dhaca. Cabdicaziis Xasan Macalim Fulyere, Somali Cable TV, Jowhar.